balse fikirkaas dadka aaminsan yihiin ma ahan mid jiro waa goob nabdoon oo nabad ah barwaaqo ka jirto dhulkeedana cagaar uu yahay alaa mustacaan aan la malayn karin siduu uu yahay aniga iyo asxaabteeda oo ka mid yahay ninka kaamirad yahay walaalkii ayaan la jacofe oo ka yimid yahay dhakhtarkeena cabdirashiid dacar inta waxaa u imaana halkan booqasho balanbale ah inaan ka muujino ama ka bixino muuqaalkan quruxda balanbale aad iyo aad asxaabtan waa reer guduud soo booqday hees boos ii dheh waa reer guduud soo booqday mudug qaasatan galguduud haddana maanta ku sugan balanbale beertan iyo haddii joogaan waa beerta liinta ee balanbale marka soo dhawaada asxaabta ugu horeyn ayaan la jecofe kusoo dhawow balanbale niyo
waxaa garabka iga fadhiya Dr. Rashka Cabdirashiid. Dr. Cabdirashiid, actually, soo dhawow. Wadaw sax. Soo dhawow, balanbal ku soo dhawow adiga iyo Cabdikaafi. Cabdikaafi, farxad bay ii tahay inaan maaragtay safarkan aan qayb ka wada nahay. Farxad bay ii tahay, waana nasiib iyo fursad weeye. Dr. soo dhawow. Mahadsan tahay. runtii waxa weeye mataqan dareenkayagu ma cabiri karno heesa qaraa ma iska qaadaynaa halkan baa iska joognaa maanta waa ku enjoy gareynaynaa waa balanballe galgaduud galmudug state waa marka koobada imaada aniga aad iyo aad baa waxa weeye waliba waxaan ku darahayaa aniga marka labaad anaa kaga soo horreeyay imaan toogal labaad adiga aad joogin ha imaanayna runtii maanta breja noqonayna Praja nak kau ni nanti. Feeling kau main kala. Anak aku sorry. Orang Maritan kala ni ada tu kau yang tadi. Ah, tadi pun juga. Runtuh amal ada perubahan badan. Ada melayan kerana environment tiga ada istilah itu. Runtuh geli pada gaya. Ada juga kasih daran. Anu wala dor dorta. Magalu tu magalu no anu tahan. Lebih aku dorta. Geli ada aku lebih maya lampar aku koran. Aduh kalau macam tu. Anu kau sama. hormar waay sax iyo waxa waamta qana wa meelna awdan iyo sidee waqti runtii ma kaarta ayaa u dhimanaysid marka waxa leeyahay dadka Soomaaliyeed runtii jecel hormarka iyo waxa waamta qana runtii in ka qayb qaataan dhismaha ee deegaankooda inay ku soo noqdaan oo investment ee runtii gashadaan deegaankooda marka meshaan waxa waamta qana anaga hadda halkaas marka ku darta hadda maanta dhulba halka ka cabireyna aniga Mama nak mana sahaja lah. Sedap, sedap. Degan bana, degan bana. Okey. Kau fikir sedap. Mereka wahat kata kita. Palam mereka makan tasku. Rugi dah. Wadnah istaga. Dil ya hamba itu. Halal halal tuan makas. Mai Allah wahai orang tengah nak wah runti ilmu dagut kelaga istimewa. Iyo. Hakikat kita jirta runti wah adu keladukan. Nampak. Halas sedet sahaja macam bau riskau dana. Makanya aska mushahin. Kebal shalin. Aska bal shalin. Adi. Wahai awis kena nushidna. Sah. Mantu awujud dah wahai orang tengah nasi dan runti udah hisai no. Sah. Malam wah jogi dana. Malam kalau sosok adun wah jogi dana. Meeshaan baan dhulka cabireynaa runtii waxa weeye mataqaana waxaan ka mid noqonaynaa deegaanka marka waxa weeye mataqaana degmada dadka degan baan ka mid noqonaynaa insha Allah haddii la yiraado marka maanta maxkamada warqad ka qaadanaysa deegaanka marka soo dhawaada magaalada ninka marka ruuxa soo galay mana sharciyeeyo wala shar maanta la sharciyeeyaa hal soo dhawayn bay ahayd xal ila iyo 9 saac oo soo gaaray oo magaalada ku soo gaaray ninkan gobolkiisa saas gaar ahaan kuma qaadan karo kuma qaadan leh soo dhawaada maanta xasiloonida ku soo dhawaada Abdi kafe kaga mad celinayna lafahaaga door muhiim ah. Thank you. Thank you very much. Arintan gudbi reegadana gaarsi. Sax. Gudbi waxa leedahay reegada iyo waxa leedahay. Reegada waxa leeyahay adeer riyal meeshaan nabad weeye. Sax. Dadka sarada ka joogan. Sax. Magaaladii way dhismatay way hormareysa. Sax. Saaka waa ku dhex lugeynay, waa ka soo dhex bixiyeyna gaari waxa soo qaadanay. Sax. Waa weynaatay magaaladii. Sax. Hadda caasimada labaad inay u tartanto baan ku talin lahaa marka soo dhawaada reer Gedo deegaankan weeye fikrada laga aaminsan yahay fikrada laga aaminsan wax ka jiraa balanbal inay mooriyaan yihiin qori wataan xaqooda jira hadiskaas daciif weeye daciif weeye daciif weeye hadiskaas sheeko waa leeyahay sax marka sheekadaas waa sheeko qaldan adeer wax qaldan baa la ka dhaadhiciyay mareexan gadan marmanta inta la iska daayo thank you very much deegaankaafi waxa way ma taqaana muqaal duubaheena wariyaheena youtuberkeena waxa walba runtii aad u maasan tahay waxaan ka rajaynaynaa muqaalkan soo qurux badan inaad ma taqaana la share gareyn doontid asxaabtaada insha Allah wal share gareynaya welcome to balanballe welcome to balanballe balanballe district bismillaah raxmaan raxiim maanta waxaan joognaa degmada balanballe galgaduud galmudug state runtii waxa way ma taqaana meel aad u qurux badan ujudan bertan ma soo boqnay ku dalxiisayna saaxiibada ayaa runtii ugu heliye safarkan oo safar aad iyo aad runtii u qurux badan ayaa le Cabdikaafi marka qaarim iska dhigaysanaya saaxiibkay ayaa le runtii waxa waaya waa meel aadan runtii aad iyo aad u qurux
badan waxaan leeyahay meeshan hal yimaad وانا كنت عينا